calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudaa wararka ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada akhdaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo loo gaaday in safar dhumasho ah oo ku tagi rabo magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyo beesha caalamka oo ku dhagtay isla markaasina sheegtay inuusan aadi karin halkaasi maadaama hadii halkaasi uu aado xiisada dalka Soomaaliya ay meel xun si gaareyso xogay heshay calansida media ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culays ku saarayaan madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ay xilligani adag uu dalka ku sugan yahay marxaladda aan horay u dhicin isla markaasina dalka oo idil ay isku qataaran yihiin dalabkani beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in farmaajo uu qorsheynayo safar dibadda ah gaar ahaan booqasho uu ku tagayo Addis Ababa safarkaasi oo xafiiska farmaajo uu daboolayo xitaa aysan xubnaha ku dhow ka war qabin safarkaasi degdeg ah sababta ay ugu dalbadeen beesha caalamka farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ah ayay ku macneeyeen inay sii murjinayso cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ku jiro iyo isu soo dhawaansho la'aanta madaxda maamul goboleedyada mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday calansida media ayaa ogaatay in farmaajo uu qorsheynayo safar maalin ama laba maalin qaadan doono inuu ku tagi doono Addis Ababa dalkaasi Ethiopia halkaasi oo uu kula soo kulmi doono ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo naftiisa culaysyo siyaasadeed ka haystaan gobolka Tigreega iyo cambaareyntii hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo caalamka oo ku eedeeyay dowladdiisa inay adeegsatay ciidamada Eritrea oo xasuuq ba'an ka geystay gobolkaasi lama oga in dalabka culus ee beesha caalamka u gudbisay farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale xilli madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha khilaafka doorashada farmaajo ayaa doonaya asigoo la ogaanin inuu ka duulo garoonka aadan cadi isla markaasina hal ama laba cisho ku soo qaado Addis Ababa si halkaasi talo ugu soo qaato saaxiibkiisa garabka midig Abiy Ahmed isla markaasina ku soo laabto ayadoona la ogaanin taasi ayaana ogolaan doonin beesha caalamka iyo maamul goboleedyada oo iminka xal u joogo in doorasho dalka ay ka dhacdo wixii ku soo kordha kala soco calansida media dhinaca kale ra'iisul wasaare ku xigeenka oo daafuray barnaamij loo bixiyey fogaan darsi wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxay daafurtay barnaamij cusub oo loogu magac daray fogaan darsi kaas oo ardayda soomaaliyeed u sahlaya in waxbarashadooda sii wataan inta ay iskuulada u xiran yihiin caabuqa 19 barnaamijka fogaan darsi oo ay ardaydu qaab online ahi casharada iskuulka kala socon karaan ayaa ka kooban 2030 cashir oo ka bilaabanaya fasalka koowaad dugsiga hoose ilaa fasalka 8 ee dugsiga dhexe barnaamijkani oo ay diyaariyeen khubaro soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada hirgelintiisana ay wasaaradda taageereen hay'adaha GBE Save the Children iyo midowga Yurub ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi guuleed qadar oo qaab fogaan arag ahi uga qayb galay munaasabadani ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka fogaan darsiga ahi ee ay diyaariyeen wasaaradda waxbarashada dhinaca kale xildhibaan daahir maxamuud muuse oo ka mid ahay mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in xadgudub sharci darro ahi ay kula kaceen ciidamada nabadsugidda kadib amarka soo baxay taliska guud isla markaasina asigoo gurigiisa u socda laga celiyey xildhibaanka ayaa ka mid ahay mudanayaashii sida adag uga hor yimid muddo kororsigii la sheegay in lagu meelmarinayay kulankii 27 Maarso kaas oo ugu dambeyntii lagu kala dareeray kadib sawaxan iyo buuq hareeyay kalfadhigaasi ciidamada nabadsugidda ayaa ii diiday gurigayga oo ku yaala meel ku dhegan godka jilocow ciidankii joogay meesha jagboontiga ahi markii la hadlay oo aan ku uriyaa amarkaasi bixiyey waxay ii sheegeen saraakiisha sarsare kadib xiriir aan la sameeyey aakhirkii waxay yiraahdeen taliya ku-xigeenka ayaa bixiyey amarkaasi ayuu yiri xildhibaan daahir sidoo kale waxa uu sheegay in aragtidii mucaaradnimo ee maalintii sabtida uu ku soo bandhigay fadhigii golaha in loogu celiyay gurigiisa isla markaasina loola dagaalayo si shaqsi ahi maadaama uu ka hor yimid aragtida madaxda waqtigooda dhammaaday xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada laga madax banneeyo arrimaha siyaasadda xilli ay madaxda dowladda si gaar ah ugu adeegsan mas-uuliyiinta ka aragti duwan isagoo xusay in tuhunno badan oo ku xeeran adeegsiga ciidamada ay arrintani bannaanka keenayso sida uu sheegay si kastaba xildhibaan daahir maxamuud muuse ayaa ka mid ah 15-kii xildhibaan oo guddoonka golaha uu liis ku soo saaray kuwaasi oo laga mamnuucay ka soo qaybgalka kulamada soo socda isla markaasina magacyadooda la dhigay albaabka laga galo filla hargeysa ee baarlamaanka federaalka soomaaliya
فضلا دب أدا وركيني هري على سيد الميديا حق حساسية أو ضياشة بالوين تهوية أو كعيس لمركاسين ديك اسكو يلاها ساعات أدقي فرماج إيا مرسل وحيابها يدمع سيهين شان قضب أو حساسي أنا أدري في الله صوماليا قضب كوكوباد أمد صوماليا دوا إن أي أمي دوبان سيدي قعمها اللو قمن لها فرماج إيا مرسل أو كتمان إيا شرعي قدال كويا لإس لمركاسين قبي أهان أي بالمرين شروع دا قرنك إيا دقن كي صوماليا لابا مدحذا فيدنا كاتاليسك اهي وحا كميد اهي اكس مدحويني هوري صوماليا فرماجو قدومية مرسل قدومية هكوباد مودي ايا كلاباد مهد عود سيلوغا بدبادية دولادة صوماليا دوا ان ان دمان تين حل اسكا سارنو ان ان دالكا كبدبادينو قصوى دياشا قرن دوميسكا اهي ايا لغو يري ورمرتياد كاسوا بحي او دياشا بلوين تهوي اسلام ركاسين ستوس اوغو هنجبي في لا صوماليا سدح قولها وحا او سو جيدين ايا ان اكس مدحوين فرماجا انو وريجيو مسؤولية دها امان كاكونا وريجيو حكومة دحي القارسين تا اونا اخبالو ارن كاسي قولوه وحو عدين ايا ان اي شرعي الدهرو تاهي مركو فرماجا دعاي كد وحي او صحيحي ايا وحيابيه او مقا عابي اسلام مركاسين قبي اهان با اي تاي شرعي الدهرو سيدي دي في برايا وحي كدن بي او سميي فرماجو أفر قلوه وحو مرسل مود دي مهد عود أغدق يا إن أي مدكرين أو سمييان إكس مدحويني هوري صوماليا فرماجو هدي أي سمييان الربا تذكر دالتا أي أيغا دوش سارن دونان من اللوغا هاري دونو أمد صوماليا دني مع فين دونان إسلام مركاسين عواقب حمد كدالتا أي دوش سارن دونان خرقاسي إمن كا أتفحي دنيا مالين تا أربعة أح إن أي مركل مدكرين أو سمييان مدحوينا مدحليت كيسا دمادي أي فرماجو أيغا أو كعبسان أي عاجولين تا فرماجو شان قلوه وحو عمبارين يا بلي لقضا إيو بوبكا لغو هايو هانتيدا قرنكا صوماليات أو أي كميديهين هوبكي قرنكا تيقنكا دي قرنكا يو عيدا مدي قرنكا لو طوباري فرماجو أسيقونا ودا بولايا عابود واق إيو قوبالكا قدو سيدو كلا هانتي بدن أو كميداهي أو آنان ترسانين هانتيدا سي وحا بوبايا إكس مدحوين فرماجو وحونا دونا يا إن أو قبيل كي ساكوهو بايا كون الدولة ديگانا نبض أهي او maamul goboleedada ka tirsan isla markaasina imka nabdoon gobolka gedo wuxuu u daldalay ciidamo iyo hubkii ugu badnaa ee hantida Soomaaliyeed isla markaasina iminka waxa gacanta ku haya qabiilkiisa idil si kastaba ha ahaatee golaha odayaasha beelweynta hawiye ayaa waxa ay yiraahdeen hadii muddo kordhin loo sameeyo farmaajo wixii ka dhaca halkaasii waxa qoorta loo soo qaban doonaa mursal muude iyo cawd oo mas'uul ka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina dalka loo baahan yahay in laga badbaadiyo dadkaasi qaran dumiskaahi si kastaba ha ahaatee baaqani wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda dalka uu meel xasaasi maraya isla markaasina maalinta arbacada ah ay ballansan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya beesha caalamka ayaa ugu digtay mursal in uu isku dayin in uu muddo kordhin u sameeyo farmaajo mursal ayaa ka qalqalsanaya farmaajo in lafta gareen laga qaado xilka loona dhiibo saaxiibkiisa maadaama hadii doorasho la aado uu ka cabsanayo mursal inuusan ku soo laaban doonin baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale James Swam oo warka soo saaray shirkii ay la yeesheen maanta madaxda maamul goboleedyada dalka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Swam ayaa ka hadlay shirarka ay wakiilada beesha caalamka la qaateen madaxda Soomaalida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka James Swam wuxuu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dadaalada socda ee loogu gogol xaarayo shir weyn la isugu yimaado oo lagu gaaro heshiis doorasho iyadoo mar walba lagu jaangoyn doono heshiiskii 17 September ee lagu gaaray Muqdisho sanadkii hore wakiilka wuxuu soo dhaweeyay dadaalada wadajirka ah ee dawladda xubnaha ka ah federaalka ugu jiraan si loo helo tanaasul sax ah isla markaasina hore loogu sii socon lahaa arrimaha doorashooyinka wakiilada beesha caalamka waxay toddobaadyadii ugu dambeeyay wadeen dadaalo ay isku horkeenayaan madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya si loo gaaro heshiis doorasho oo raalli laga wada yahay dadaaladani ayaa diiradda lagu saaray in marka hore la isku soo dhaweeyo shanta madaxweyne goboleed iyada oo wada hadalladan gees looga riixay dawladda gaar ahaan farmaajo oo la rumaysan yahay inuu caqabad ku yahay in dalka ay doorasho ka dhacdo si kastaba waxaa markasta jirta cabsi laga qaba in madaxda maamul goboleedyada saddexda ah sida Hirshabeelle Galmudugi Koonfur Galbeed kuwaasi oo aan la isku hallayn karin oo marka ay ku laabtaan farmaajo markasta beddela mowqifkoodii isla markaasina waxyaabihii lagula heshiiye ma ahina wax kale fila Soomaali loogu soo shubo dhinaca kale tallaalka xanuunka caabuqa 19 ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay magaalada Baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyada oo daa furay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Cismaan isbitaalka weyn ee magaalada Baradweyne ayaa si toos ah loogu daa furay tallaalka xanuunka halkaas oo ka mid ah meelaha uu saameeyay caabuqa 19 goobta lagu daa furayay tallaalka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle
كان قبل كهيران يبه هذا عافمات كواسي او دمان تدبلش هذا كبوريي إن أي قاتان تلال كعاب غسقالي تمان لسي اللوغة خورتاقو عذر كالدلاغة أح إدوني ده هلكيي. dagaystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid.